kusoo dhawaada daryeelka timaha iyo jirka sideetina asxaabta waxaan rajaynayaa inay fiicantiin maanta waxaan rabaa alaab idin kala soo daahayna idin tusiyo marka insha Allah taala videogan hadii aad ka heshin laga igu dhaafa kanaalkayga hadii aad ku cusubtaan iska qor hadii aad ka qorantaan soo dhawaaw si walaaltinimo farxad ay kusoo dhawaaw iyo qalbi furan marka maanta waxaan idin tusinayaa kareemanka wajiga loo isticmaalo aniga aan isticmaalo marka qabowga lagu jiro marka kareenkan waxa waaye Garnier laba xabba soo qaata oo feerto hay marka waxa is dhahay ofertada ka faa'iideyso laba xabba soo qaata maxaa yeelay waa jeclahay waa ogahay inaan mar labaad soo gadaayo maadaama la soo jabiyo marka waxa is dhahay soo qaado marka sawiradiisa inta idin kugu soo qoraya yaani idin tusinaya waxyaabaha aan isticmaalo dhan kareemanka dhan sawirkooda inta idin kugu soo qoraya hadii ay markaas ii arabto si adiga screen ugu qaadato marka kareenkan ugu horeeya idin tusinaya waxa waaye Garnier Bio midka cusub waaye oo yaani soo saareen sanadkan dhamaanayo marka waxa waaye kareen aniga aan ka helo ma sha Allah oo mar kasta soo gato oo mar walba oo iga dhamaada aan soo gato mid aad jiro oo ku bedeshto marmarka qaar waxa waaye kan laakiin kan hadda oo idin kaga hadlaaya midkan waxa waaye caraftiisa lavanda waaye organic waaye 100% run ahaantii aniga kareemanka Garnier oo wajiga ma isticmaali jirin dhowr mar abroobeye maadaama yaani amar walba oo marsado waxaan yaani arki jiray in yaani wajiga oo gaduudanaya ama cuncun ka dareemayo marka kareemanka wajiga oo Garnier ma soo qaadan jirin ilaa midkan ay ka soo saaraan midkan waa mid fiican aniga aan ka helay waxa loogu talagalay maqaarka qaleelka iyo maqaarka saliida leh yaani onyiti bidi beela ku qoran yaani beelle waxa laga wadaa yaani maqaar walba loo marsan kara aniga waxa u baroobay wajigayga ku baroobay oo qaleelka run ahaantii waa ka helay ma sha Allah waaye hadii aad jeceshaa kareemanka organicada midkan waxa waa mid yaani qiimihiisa saaid ma ahin laakiin se waa top wuu fiican yahay marka aan marsado waxaan dareemayaa wajigayga inuu yaani asiga dhan yahay nafaqaysan yahay oo wajigayga yaani jilc noqonayo yaani aan dareemayo yaani ana dareemayo wajigayga inuu nafaqaysan yahay marka hadana hadii aad jeceshahay waxa waaye lavandada maxaa yeelay waxa laga suubiyay lavanda carafteed waxa waaye lavanda marka yaani waa ku nasanaysaa xataa relax aan ka dareemaysaa marka aad yaani kareenkan marsato marka hadii aad lavandada jeceshahay iyo sheeg aad kareemada organicadana jeceshahay midkaneti top waaye marka hadii aad aragto soo qaado ee ka faa'iideyso maxaa yeelay wallahi banina idin sheegeenin waxa waaye kareemanka organicada mid ugu fiican aan isticmaalo maxaa yeelay kareemanka qaar organic waa laakiin ma carfaan macnaha ama caraf ma lahan bumaato amala uma leesa ama hadii kaleento waxa ka uraayo sheeg dhir yaani caraf aan ku soo jiidanaynin marka hadii aad lavandada jeceshahay midkaneti waxa ku leeyahay top waaye marka broobay hadii aad awoodo insha Allah taala aan sida arkaysiin laba xabba ka soo qaato oferta marka aan ku arkay marka macnaheedu waxa waaye inuu fiican yahay kareenkanita aniga maqarkayga ku broobay kareenka kale idin tusinayo waxa waaye midkaneti waxa la dhahaa Clinias run ahaantii kartoonkiisa way iga dhumay laakiin sawirkiisa inta idin soo saaraya insha Allah si aad aragtiin midkaneti asagana sidoo kale caraf ma lahan oo yaani ku soo jiidanaysa man uray man carfay run ahaantii laakiin se marka aan marsato waxa dareemaysaa maqarkayga inuu yahay yaani aan marka aan marsado waxa dareemayaa maqarkayga inuu nafaqo yaani la nafaqeeyo oo yaani hydratant yahay yaani oo يعني marka xataa oo daalan oo kaleento macna wajigayga ka dareemayo inuu jajaban yahay oo kaleento macna isla fiicnaanin wajigayga marka muraad isku fiiriyo kareenkan marka aan marsado waxaan dareemayaa wajigayga inuu kala baxayo oo iftiimaayo sida arkaysaan waa dhameeyay kaneeti iga dhamaanoy ka bacdi kana bilaabi rabaa insha Allah doo ilaahay raali ka noqdo marka kareenkan asigana waxa waaye mid fiican Clinias ma qaan meel walba in laga helo laakiin anaka waxa ka soo gadanaa yaani aniga waxa ka soo gataa dukaanka la yiraahdo Acqua Sabone qofka Talyaaniga jooga maxaa yeelay gabadha Talyaaniga jooga ay weydiiyo yaani waxyaabaha qarinta ka soo gadata waxa ka soo gadaa Acqua Sabone dukaanka la dhaho yaani dukaanka oo detersiibooyinka lagu gado waaye saabuunada oo guriga lagu nadiifiyo perfuumki waxa sitaa lagu gadaa waxa la dhahaa Acqua Sabone aksogata ama dukaanka lento la dhahayo Casa Allegra ma qana Talyaaniga dhinaciisa kale inuu ku yaalo laakiin waxa waaye maqaasin weyn oo lagu gado yaani wixii cosmetics iyo wax walba oo guriga lagu nadiifiyo maacunta marka waa maqaasin weyn kaasna waa laga helaa Acqua Sabone waa laga helaa supermarketyada kale inta dabcan waa laga helaa laakiin labadaas ka soo adeegtaa inta badan labadaas waa ka helaa raali naqda kana xataa sidoo kale inta labada dukaan waa laga helaa waxa raqiisan hadii labada dukaan la isku fiiriyo midka maqaasinka Casa Allegra la dhahaa raqiisan laakiin Acqua Sabone mar walba laga helaa
waxay yani ku kala duwan yihiin hal eeri bar camal waa ani 8 eera badana ka soo bixiya ka saliigra laakiin tookada wuxuu ahaa yani marka soo adeegay laba maalin ka hor waxa ka soo bixiyay 6 eeri konton marka yani ina laba xabo soo qaata yani jeclayste saas oo darteeda u soo qaaday labada xabo marka kanaytna sidoo kale inta kan waxa waaye 8 eero qiimihiisa yani lagu helaa inta badan marka ofertaha laba soo qaatay mid kana waxa lagu helaa ii sheegeen 6 eero ilaa 7 eero inta u dhaxaysa laba meelahaas waay ma xasuusta qiimihiisa si yani oo sax ah marka labadan kareen aniga isku dhaafsada marka qabowga lagu jiro marka hadda waxa idin tusinayaa kareemka inta aan marsanin ka hor aniga waxaan isticmaalaa siirooyinka yani fitamiinada geedaha camal ah oo yani wajigaaga nadiif ah marinaysid si yani kareenka oo si fiican kuugu nafaqeeyo wajiga marka ani waxaan isku badbadalaa saddexdan xabo isku badbadala midkan waxa waay midka ugu dambeeyay fiideo hore aydan ku tus hada dhow marka waxa waaye siyeeraha farsaali midkan waxa waaye kareen oo yani siyeero waxa waaye yani tiba fitamiin camal waay Soomaali fitamiin ku wacan waa serum ama siyeera sida u taqaanay ana siyeera ku waca waxa la mariyaa wajiga inta aan kareenka marsanin ka hor wajigaaga nadiif ah la mariyaa yani waxa dareemaysaa in wajigaaga nafaqaysan yahay anti age way illuminant waa marka wajigaaga midabkaaga oo dilan yahay maqaarkaaga yani oo dansan yahay kaleente marka amriso waxa dareemaysaa maqaarkaaga inuu soo iftiimaayo marka kana u mariyaa yani marka maqaarkayga dilsan yahay arko oo midabkayga dilan yahay kaleente waxa isticmaalaa midkaniti sawirkiisa inta idin soo saaraya waxa si fiican intuu arkaysiin insha Allah taala midka kaleento oo yani marka wajiga qaleelka saaidka yahay oo yani aan dareemay probi inuu ijiitamayo soo xadiyo kaleente waxa marsada midkan waxa way saddexdan aadin tusina midka ugu raqiisan waa sigana waxa way saliido oo sheeg oo L'Oreal marka isagana sawirkiisa inta idin soo saaraya insha Allah taala midkan waxa waa midka ugu dufanta badan leh inta idin tusinayo midkan waxa isticmaalaa kaliya markaan dareemay wajigayga inuu jiitamayo oo qaleel saaid yahay yani oo dareemay probi inuu qaleel yahay midkan waa mariya indha hoostooda meel walba wajigayga waa ka marinaya waa ku masaajeynaya ka bacdi kana hadii aan mariso kareen xataa ma baahnid maxaa yeelay kan isha waxa badan dufantiisa marka iska ilaali hada wajigaaga yahay waji saliid leh kugu la talinaya midkan maxaa yeelay dufantiisa badan laakiin midkan hada wajigaaga dufan oo na laheenin xataa yani waa isticmaali karta ama dufan oo leeyahay yani maqaar walba isticmaali karo kan laakiin waxa isticmaalo maqaarka oo saliida aan laheenin oo qaleelka ah bas marka midkan kale inta idin tusinaya asigan waxa waaye maqaar walba qof walba yani maqaarka saliida leh midkan saliida laheenin buu isticmaali karaan midkan waxa laga soo biyay fiyoore waxa laga soo biyay ubaxa iska ilaali hada fiyooraha oo yani raani naqada hadii fiyooraha allergy ku taho kaleente kan ku la talinay maxaa yeelay waxa laga yaabaa in allergy ku tahay kaniti waa biyo ama yani hadii aan marsato ina wax marisamo loo maleeyo laakiin isbedel weyn ka dareemaysaa marka aan mariso maxaa yeelay waa anti age macnaha hadii aan wajigaaga mariso waa dareemaysaa ina yani wax marinoosid maxaa yeelay kan wuxuu yani taajirka yahay vitamin C vitamin A iyo aashida iyo hyaluronic ku jirto marka waxa waa ay fiican yahay marka wajigaaga mar walba in isticmaalo waa ani labadan waxa isticmaala occasion ahaan tiiba kan oo kale waxa isticmaala wajigayga markuu jiitamayo midkan waxa isticmaala marka wajigayga inuu iftiimo kaleente kanayt waxa marsadaa habeen walba intaan seexan koor marka wajiga nadiifsado kareenka intaan marinin ka hor kana marinaya kabacdi isheegeen kareenkaasi marsanaya kan waa anti age marka waa muhiim ina marsato hadii aad rabto wajigaaga mar walba inuu yani oo miinta ina ka soo galino kaleente okay marka kaniti waxa waaye anti age sida idin sheega yani miinto ka hortaga ama waka yani daaweynaya miinto kaleente wajigaaga wuu feereenaya macna wajigaaga wuxuu ka dhigayaa liisho marka midkan waxa isticmaalaa mar walba habeen walba sida arkaysan hada wuu buuxa xataa laba kaleenta iga dhamaatay marka midkan waxa ka soo gadaa Amazon-ka intan kaleenta dukaanka ka soo adeegta le ka soo gataa laakiin midkan wali ma ku arkin marka asigan waa organic fiyoora laga suubiye hadii aad fiyooraha allergy ku tahay iska ilaali macnaha ha isticmaalin hadii kaleenta hadii aad soo gadato kaleente dhagta gadaasheeda ku probey yani suuq 24 saac amal ka bacdi fiiri hada allergy ku tahay iyo hadii kaleenta marka aniga alaabyasha isticmaalo waa alaabtaniti
qaboobaha waay markii la galo macnaha maadaama yani oo maqaarka jiitama oo kale inta ama daruuf aad dareema wajigaaga dabeesh iyo roobka iyo waxaas dhan wuu isbedelaya maqaarkaaga marka wuu dareemaya jawiga inuu isbedele marka alaabaha aniga isticmaalo oo wajigayga aan ku daryeelo waxa waay alaabyaashaniti marka insha Allah taala idinkana waxa rajeenayaa inaad keli doontiin kanaalkayga hadii aan ka qornaynin iska qor insha Allah khayr iyo caafimaad iska ognahay waa inuu fiidiyowga dambe nabadgelyo